Yeah, I'm doing. Guru, come out. Yeah. Come out, say this. This come out, say now. Yeah. Come out, Guru. Oh, Adi, we're looking this way now. Oh, Villa, I'm looking this way. Yeah. Come out, say. I Guru, how did this come away? Adi, we're looking back at our tenyo. We want that dog, boy. Yeah. Guru Naram is still looking at the soil. I like it, Daddy. I'm day, my other one has crash again. This is a little bit of a shake. Guru will let the soil make a better guy for the Guru Maduako. Combat Gagal, the better air. Yeah. Albao, the Bilawi, Hamis Lama, Jiman Epsini, Fgu and Bani, Sapte ahead as Nintel the Gagu. I am a guru can a guru can come out and say, well, go. Yeah, I am a guru. Ila Sidari Ahmed. Yeah, I am a guru. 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 I aye wa ko guru kol moyin she ma sha Allah aye quruha iskama usay ha marka way waayne yow ali waxa yeleysa istaji kaylada jooji dimaadeen aje hawreeyday unun wallahi kaylada unun ku wareero in waalid iyo nido walaal dhati oo ba aye ma doonay ba dhafay aye wa ko arikin wa ko aye wa ko idris wa ko arka aw wali dhima dhameystiro yam kama usay yeah, ko arka awde dhameystiro yam aye marka ko gudaashi hadana galaana yeah wa to barandidi tan aye ee wa kay yeah wa kaas barandidi tan aye aye uru ba ko yeah tan mas'uuliyo wa to mas'uulana wa to tan aye ee yeah marka abdiga darni oo kan noonta dharaantis kroo waay ko yeah ma sha Allah ti isin handada leen waay ko ilaahay badbaadiday ko leen handada leen badbaadideen yeah wa ko kan hoose la fooj inta ka behen yeah abdiga darni waay ko yeah marka ahmed suru isma manur walaalkay wa to barandadii u tan yeah marka insha Allah ta'ala biryay way ba isku kor weedo in hadii ilaahay kiraal nagada biryay walaa shaqe qamis bir arbaade ee iyo reeto qamis hadii ilaahay kiraal nagada hoolum ha gaba gabaayana ya intan man ku gudaashay waa ko ya marka akhi waa ko ay arbuuy gurigi ya meel meel oo nash nash dhiman arbuuska dhiman waa ko ay arbuuy ago kan kordooy kordooydi ya aye marka way waaye tan barandadii uu tan aye waa tu arbuysanta ya aye walku noqolki una wardiya ka hayni waa ko inta jiifadaana sariirtan tan aye ya ani abdi adirniyo meel in bar yaani uu sariir aan waado ya yoona to seediga abdullahi kuuso abdullahi kuuso ani yoona to abdi adirniyo meel in bar yaani wardi keena ya aye kana television kaano ya marka reer ay bay weelase waa ko seediga abdullahi oo ada an aragna guriga lambunta buda jiide oo say abdullahi kuuso ya asana waa ko intan yakal la mahmiin ki seediana wardi iskale ananta baryoona marka ariki aw ka ay waa tartiib to isdaji kasaas oo walbana making sheeka yaw dismana haladi ogta way dadaalo in tan shaqaalay hada isla roorayte waa ko ana dadkii ba un lan qaylodahni wareeriday ya dogiya anwa yaani dadkii un qaylihni wareeriday lan wal rooroy walay dumaade waa yaani nimay waan way qayliyo halka sad waa iyadin un hanii si hore in ninki si qayliyoid aye waa kay sabr looshid oo barandada waa ko salan habay adi fille lekin soo inay oo meelun ebelo baweena dhisti markii laga leey baween yar ka caadiga oo dadka dhisay oo yamay adi waa ko day fille aadi laakiin isay waa ko markii wilba
ganjeelshi hadda beriye dhab la kasiyo ay dalbanya hadii la ekraanaada ganjeelshi beriye la saare ya ganjeelshi dhab la kasiyo hadii ganjeelshi dhab la kasiyo ya hadan mar lama hadan suuraha kingame hadan markii oo banaanka afkaasar uu rinjeeyno garanta la ka qaada oo lu qorheena oo baa kiin dir doono ila ekraanaada oo sidoo waako wala email muqdisu rinje oo soo aftiin argaas dan kuma wasee haaji coffee yale raaji coffee Vasi fala vasa hindi wakle. Ya, usi da wa kala ko se. Asle wa tak hirud azer ho biha. Eh. Wa kutu ho ni des. Aye, wa ko. Mene da da hop kim ba hadi hindi wakle hadi hadi. Ah, hadi hadi tawi. Ah. Mene da markil ba hadi da lakse ya inshallah. Ya, guru ya ko shak de wa ku guru. Guru hadda hadda jawab hasin si amar ko an hadda mate indiru sad jawab hasin dire. Ah, wa ka hos gal banat kan ho ka sen ya. marka kale aad insha Allah wari oo jawaab aad ilaa kooska oo ilaa ikraarna insha Allah wa anoo dadkana jawaab aadana waako inta la fadhi hoos galbaad kuma la wada fadhiyaa